كورم إنه بيحسده أو قصب كمر سيستو تحسنا ولي عمايسو داني ياسا صحافة سوميان لاو حالايا ورسول جهل بيكو دي تلادي سوالة أو جابك كوري تي قدومي حساس شاك تي سيديبات جابك سكرية وقصو سارة تلال لغا قصو سارة يا سكرية ماشا مالي سيقال حملوغ أو كميد أبارك سوالة وحي عسنين إنه قدومي حفيز كيمادو إنانو شقينو إنانو يسن مانو لماذا كمان لانهين حل كمان لان قادين وحبو مان لان درينين آن والا الوضع الشقين قدومي اللو كالي أيان لسكو هيني داودا يالحل ماان تلوبان لاسنا إن قدوميها أورو كسحافة دا سومالي لاني السولك وكل واقو حمنها قبان قابضة شروينها شروينها أسو لغو دوران دونا قدوميها قدومي كحيانك يحوغيها عصوب إل أيا ساك أي كسو حادر وايان بضي حمنه بوركا أيشان يطوانك أها waxaana gudoomiyaha uu yimi xubno kooban oo tiradooda lagu qiyaaso shan xubnood waxaana saaka gudoomiyaha soolja u furmi way kooramkii uu ku magacaabi lahaa xubnaha gudida qaban qaabada gudoomiyaha soolja sakriye axmed maxamed oo khadka telefoonka kula xiriirnay ayaa noo jawaabin wadada naga dambaysana wadada tagta xafiiska ururka soolja magaalada hargeysa uu ku leeyahay waan isku daynay ayagoo fadhiya gudoomiyaha iyo xubnaha kale inaan u galo gudaha balse waa naloo diiday inaan gudaha u galo gudoomiyahan ayaa hore u eedeeyeen xubna kamida boardka oo ahaa xubnihii ugu badnaa waxaanay sheegeen in ururkii soolja uu jeebka gashay qar kale uu saaray ururka soolja in gacanta gudoomiyaha hadda haya ururka uu ku burburo balse lama garanayo gudoomiyaha ururka soolja waxa uu ka damacsan yahay ururka saxaafadda Soomaaliland ee soolja oo muddooyinkii ugu dambeeyay shaashadaha ka baxay لوايينا ميل او چان يعرب دغاي حتى او ريال فربدن او استاغين اوركا ان بدباديان ايا لهين غودوميي اوركا سولجا وحانا او ديدن يحي غودهان انو ميسكا يمادو تلانا لالا ييشو ان ايدنكو خمني بوركا بدنا ايا يو غودوميي خمنا كوبن او كلي ان الا امكا ما جيرتا عيدن كلا دخكشاي سي خلاف كلو خلي ان هورتا فرين بان كان ديريا انو ان saddex sano ayaa boorkan kamid ahay ee gudoomiyaha uu haystay Kiri Axmed Maxamed gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja uu gudoomiye ka ahaa saddexda sano Soolja hoos u dhac baa ku yimid kama gabanayo hoos u dhac baa ku yimid fara badan sababna uu ahaa gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Kiri Axmed Maxamed in waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan badaneeyayaasha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja in ay ka badbaadiyaan tala xumada uu ku socdo ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja waan ku celinayaa laga badbaadiyo tala xumada uu gudoomiyaha ugu yahay oo uu ku hoggaaminayo Sakiriye Axmed Maxamed Soolja maanta halkii ugu dambeysay taagantii saddex sanaan meesha sii joognay saddexdii bilood ee u dambeeyay inaannu ka shaqeynay ahayd sida aanu shirweyne u qaban lahayn qurux badan oo uu gudoomiye cusub iyo boor cusub ay ku yimaadaan maanta waxba kama hadhin December maanta 12 baynu marayna ilaa hadda waxa la wax shirweynaha Soolja ka qabsoomay ma jiro waxaanu isku haynaa leen kale aynu tashanno aynu sunnimaadno intaas bishay u dambeysay sagaal xubnood oo kamid ah boorka Soolja waxay codsanayeen inuu gudoomiyo xafiiska yimaado inaanu shaqeyno inaanu sunnimaadno dhibaato kumaan laanayn xil kamaan laan qaadin waxba ma laan dirinayn aanu walaal wada shaqeyno gudoomiyo loo kaalay ayaan isku haynay maanta 12 tan wuxuu shirkii baan qabanayaa xalay 12 ka subaxnimo soo sheegay sideed xubnood bay salaasada ka dhigay halku salaasada uga dhigi lahaa ee uu si quman baasha la wada saxin lahaa ayuu doonay kooram inuu buuxsado oo uu qasab ku marsiisto taasina u dhicmayso daneeyayaasha saxaafadda Soomaaliland waxaan leeyahay war sul jahl badbaadi assalaamu calaykum hadii taladii soolja uu jeebka ku ritay gudoomiyihii saas sheegtay sideeba jeebka sakriye uga soo saaray markaas talaal lagaga soo saaraya sakriye meesha male gudoomiyaanu ka dhignay annagaa dooranay 15 xubnood baan ku dooranay 15 kaygaas tala kaga soo saarayna saaxiib